محكمة الجبل كمردوشي حساك وحي سير رسمية شاعوغا قادي إن يسد حسن وحارقة كردي نعيم أحمد إبراهيم ومدوين كودن بيي كحرنيد مقالة هرقيسة عاصمة سومالي لا محكمة دايا هالكاسي وحي ككرد واغضي حكم كاسي كردي نعيم أحمد إبراهيم إي سيدو كالقضو بضي قوانين تايو عسكتي سد حسن حارقة الكردي هل هكي بيكسو بدبنية تعود مانت محكمة الجبل كرقيسة كرماتي ويقوان كسوسارتي اما حكم هذا سيدات كوية قانان تعود اسي وكل بلاقرة كتمريد سومال لان لدنا كو اها ايضا نعيمة احمد ابراهيم ان اخذ راعلي بعد تهيت دولاتن تير تاسو الوية ديني لابا قضب او كلاعه قضبك لابا بقول لابا يتوان حيرك عقاب تبنيك بيو قضبك لابا بقول سوال يتوان قضب بدا سي اوه تعودها ay kadan ka yihiin ama matalan dawladdu oo lid ku ah qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliya naciima waxa lagu sheegay labada qodob maxkamaddu markay dhageystay dacwadeeda ee ay ka baaran dagtay si fiican u baadhay waxay maxkamaddu naciima ku weeyday labadii dacwadood ee lagu soo eedeeyay naciima mid kamida kaas oo ahaa qodobka 212 ee xeerka ciqaabta guud محكمة واحدة نعيمة كهشي قضبك لو بقول سالتهم حيرك عقاب تقود فرغدي سلامات كاس او حفيسك حيران تكسو يدي السلامات كان محكمة كهشي كنتي صدح سنوات وحرك عقاب هذا intaas kadib waxa ayaguna geestooda si kulul uga biyadeeyay xukunkaasi ay maxkamaddu ku riday Naciima Axmed Ibrahim qareenadii u doodayay waxaanay xukunkaasi ku tilmaameen mid sharciga baalmarsan ayagoo intaas ku daray inay dacwad dambe ka qaadan doonaan xukunkaasi lagu riday Naciima waxaana hadaladoodi kamid ahaa saaka waxa maxkamadda gobolka Maroojiix ku dhawaaqday dinbigi loo haystaan baydi loo haystay Naciima agoon qoranay xafiiska xilalinta ku soo wadeeyay xafiiska xilalinta Naciima wuxuu ku soo wadeeyay laba qodob labadaasi qodob waa qodobka 219 iyo qodobka 212 xeerka ciqaabta guud runtii aad baan uga xukunay uga xunahay waxa saaka Naciima agoon qoranay maxkamaddu ku xukuntay saddex sanado xariga kaasi oo si sharci darro ah ugu xukuntay xukunkaasi runtii waa xukun cadaalad darro ah waa xukun siyaasi ah kumanaana qancin sababtoo ah labadii eedood ee xafiiska xilalinta ku soo wadeeyay eed markii horeba way laashay manahe waa tiriyada eeda kale marka laga hadlayo Naciima qodob kale waxyaabuhu ka hadlay waxa weeye qofka aflagaadeeyay qaranka qofka aflagaadeeyay hay'adaha dawladda ee dastuuriga sida golaha wakiilada sharci dejinta midnaba Naciima ma aflagaadeen waxa ay dadku iftiimin doonaa tacadiyada ku dhacay Naciima intii ay xidhnayd Naciima markii koowaad ba tacadii ugu horeey ku dhacay waxa loo xiray aragtideeda dastuurka Soomaaliya ma qabeen qof binaadam ah loo xiray aragtidiis iyo xubaamisay iyo dadka la wadaago tacadiga labaad ee Naciima ku dhacay waxa weeye waxa xidhiidana awood u lahayn dadka xiraan oo ahayd sirdoonka Naciima muddadii ay ku xirnay hay'adda sirdoonka iyo xarunta baarista dambiyada waxa ku dhacay tacadiga kale December ku dhacay marka tacadiga ku dhacay maanta iyo qoraal aan maxkamadda gobolka u gudbinay waxaan rajaynaynaa maxkamaddu inay cabashadeeda ay go'aankeega ay ku soo dari doonto qodobada Naciima lagu xukumay waa qodobka labaad ee labaad lagu soo oogay oo ah marka qofku xishmad darro ama aflagaado kula kaco hay'adaha dawladda ee dastuurku jideeyay sida baarlamaanka iyo ciidanka booliska kale ama hay'ad kale sharci dejineed oo dastuurku qeexay nasiib darro intii ay dacwadu socotay marxaladihii kala gudisnay dacwad oogista may soo bandhigin xeerlaantu difaaciyo ama cadeymo la xiriira eeda labaad ee maanta lagu xukumay marka waxaan arkaynaa in go'aanka iga gaarsii oo dadka lagu qancinayay in Naciima la xukumay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee cudaya asaguna waxa uu sheegay in Naciima Axmed Ibraahim lagu la kacay tacadiyo kala duwan waqtiga ay sugeysay xukunka ay ku xirnayd xarunta dambi baarista ee magaalada Hargeysa waxaanu wax laga xumaado ku tilmaamay tacadiyo uu sheegay in lagu la kacay Naciima Axmed Ibraahim waxaana hadaladiisi kamid ahaa dalkan waxa ugu sareeya waxa weeye waa dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxyaabihii uu dadka xaq u siinayo in la helo waa waajib qodobka 4-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka hadlayaa xaqqa nabadgelyada iyo jirka qofka iyo damiirkiisu ka hadlayaa in la nabadgeliyo oo aan qofka jir ahaanna wax loogu geysan karin damiir ahaanna
aan wax lagu geysan karin qodobka 24aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka hadlayaa isaguna xaq xurriyadu ka hadlayaa gaar ahaan wuxuu ka hadlayaa qofna lama baari karo account-kiisa Facebook-kiisa WhatsApp-kiisa haddaan la helin amar maxkamadeed ama amar garsoore imika waxa Soomaaliland dhaqan cusub la arkay in qofka marka la xiraba la yiraahdo khasab ku bixi password-kaagi arrinta aad iyo aad baan u cambaareynaynaa waxaan leenahay dastuurkaas siiyey muwaadiniinta iyo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland dastuurka uu damaanad qaadaya qofka in maxkamaduun amar ku ridi karto in la baaro account-kiisa geestiisa asaguna waxa warbaahinta la hadlay aabaha dhalay Naciim Axmed Ibraahin asagoo ka hadlay xadhigga maanta lagu riday gabadhiisa waxaanu yidhi xukunkaasi wuu dhacay saan ka warqabteen in bishii January 27-keedii baa la xiray maantana ma 14 mise 15 bishii meelahaas adigu dee waxa weeyaan muddada intaa la xargi ku jirtay xukun garasaa ku dhacay 3 sanoood bay ku xukumeen Cabdi Samad Cali Axmed Star TV xargiisa.